madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu Kenya u aqoonsado xulafooyin oo NATO ka tirsanayn. Booqasho 3 maalmood oo madaxweynaha Kenya William Ruto martiqaad rasmi ah uga helay Biden kuna soo dhaweeyay aqalka caad ka hor maalinta Khamiista ee booqashada rasmiga ah oo ku aadan casumad casho sharaf ah. Kenya ayaa noqonaysa waddankii ugu horreeyay ee ka hooseeya Saxaraha Afrika ee darajadan ka hela Mareykanka, taasoo ka turjumaysa dalalka Washington ee ku aadan xoojinta xiriirka qotada dheer ee la leedahay waddanka Bariga Afrika oo muddo dheer sidoo kale xiriir dhow la lahaa Ruushka iyo Shiinaha una diraya kuna askari oo Haiti ah oo ka qayb ah Qaramada Midoobay. Dalalka kale ee la filayay inay taageeraan ciidamada Kenya waxaa ka mid ah Barbados, Benin, Chad iyo Bangladesh. Aqoonsigan waxaa ogolaaday Mareykanka in la xidho xulafada aan NATO ahayn ee xiriirka shaqeeya istaraatiijiga ah la leh militariga Mareykanka. Biden ayaa bishii Maarij qadar u magacaabay xulafada ugu weyn ee aan NATO ka tirsanayn ee Mareykanka, isagoo fulinay ballanqaadkii uu la sameeyay qadar horaantii sanadkan. Xamse Ayman, CBS TV, Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121